kulanti wacan wanaagsan daawad yaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena youtube-ka shabakada wararka calanka news u diyaar garoobah wararkeena duhurnimo inaad ka daawataan channelkeena. Waa 7/9/2020 maanta duhur ah axad ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona: yaa xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee munaasabadda xil wareejinta oo ka soconaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay xiisadda siyaasadeed ee madaxtooyada ayaan eegi doonaa. Madaxweyne farmaajo shaaciyay xilliga doorashada la bilaabayo iyo qorshaha kuraasa 13 kursi ee gobolka Banaadir halkii ay ku dambeysay kulamo ka soconaya cadaado iyo madaxweyne qoorqoor oo khilaaf xoogan kala kulmaya saraakiisha militariga iyo cabsi ka jirta dhuusamareeb. Madaxweyne farmaajo eedeen culus u jeediyay saxafiyiinta Soomaaliyeed, qaarkoodna ku tilmaamay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliland oo jawaab kulul ka bixiyay hadal ka soo yeeray madaxweyne farmaajo ee ahaa in Soomaaliland marna aan la aqoonsan doonin dal madax bannaan. Sarkaal ka tirsan booliiska oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, ciidamada Kenya oo dad horle ka afduubanaya degmada Ceel Waaqi ee gobolka Sagada iyo wali barakac dadku ay sameynayaan. Ciidamada Kenya oo soo galay Soomaaliya iyo barnaamijyo gilgilay qaybo ka mid ah gobolka Sagada, wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena saaxiibyaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe ino dhegan bareedkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada xogaha iyo weliba sheekooyinka gaarka halkan ku baahino. Aan ka hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta: yaa xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Hadda idinla hadlina waxaa soconaysa munaasabadda xilku kula wareegaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Master Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si rasmi xilka la wareegaya kadib markii dhawaan codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyadoo lagu wargeliyay dhammaanba xubnaha golaha wasiirada xilka sii haya inay ka soo qayb galaan munaasabadda xil wareejinta. Dood adag ayaa ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee sida ku meel gaarka ahayd. waxaana soo baxay xogo ah in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu maanta xilka ku wareejinayay ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale waxaa Muqdisho hore ugu sugnaa joogana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, kaas uu dalbaday in isaga xilka ku wareejiyo Master Roble. hase yeeshee dalabkii Qeyre ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Qadiije Maxamed Diiri oo sii haya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha loo xil saaray munaasabadda ayaa sheegtay in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu xilka ku wareejinayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. 7/9/2020 sii haya xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Roble, insha Allah, ayay tiri Qadiije Maxamed Diiri oo qoraalkani ku daabacday bartida Facebook-ga. arintan ayaa meesha ka saaraysa warqadii tooska ahayd ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre u diray ra-iisul wasaaraha cusub kuna ogeysiiyay madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare, taasoo ku sheegaya in isaga uu joogo caasimadda xilkana wareejinaya sida sharciga uu qabo. dhacdadan siyaasadeed ayaa noqonaysa tii ugu horeysa uguba ee Soomaaliya ra-iisul wasaare nool waa ra-iisul wasaarihii hore uu joogo dalka in xilka uu wareejiyo ku-xigeenkiisa. badi dadka siyaasadda duraysa waxay ku tilmaamayaan qalad weyn oo dhacay oo u gelayo madaxweyne farmaajo. munaasabaddan waa ay socotaa, wixii ku soo kora saaxiibyaal waan eegi doonaa. madaxweyne farmaajo ayaa shaaciyay xilliga ay bilaabanayso doorashada iyo qorshaha 13 kursi ee gobolka Banaadir halkii uu ku dambeeyay. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marti ku ah dood cilmiyeed ku saabsan macadka daraasaadka ee Raas ee uu ku falaqeynayo siyaasadda Soomaaliya tilmaamay dadka dowladda ku bixisay ayaa ka hadlay su-aalo badan oo la weydiiyey xaaladaha dalka, doorashada oo ka turjumaysa dimuqraadiyad iyo waxyaabo kale uu madaxweynuhu si guud u soo hadal qaaday. madaxweynaha ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ay doorasho aadaan, dowladdiisina ay doorasho markaan ay sheegtay in dalka u dhaqaaqayo maadaama doorasho qof iyo cod ah uu qorshe u ahaa ay naqawaydo. waxaan ka doorbiday xalka inta ay imaan leedahay faragelin shisheeye iyo musuqmaasuq iyo xasilooni darro siyaasadeed inaan dalka aadino doorasho, dadban, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
inaan isku tanaasulno waa arrin lama huraan ah, waxayna xoojinaysaa nidaamka dowladnimo iyo hirgelinta sharciga, waxayna adkeynaysaa xasiloonida iyo wadajirka. Tanaasulka aan sameeyey ee arrinta doorashada waa mid aan ku qasbanaa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu sheegay in laga bilaabo bisha Noofembar ee soo aadan inay bilaabo doonto soo xulista xildhibaanada si sanadka dambe loogu guuleysto in guddoonka baarlamaanka la doorto. Madaxweyne Farmaajo ka jawaabayo weydiimo qaar ee shacabka ay weydiinayeen qaybaha dooda intay socotay dood cilmiyeedda. Su'aal ka mid ah su'aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka ahaa waqtiga uu qabsami doono doorashada iyo doorka dhalinyarada iyo isbedelada siyaasadeed ee 2022 ee sababi kara in hoggaanka dalka meeshuu ka baxo. Tan iyo markii xilka aniga liyay aan la wareegay, awoodda ugu badan waxaan siiyey dhalinyarada iyadoo qayb ee ka ahayn hoggaanka talada dalka 13 kursi ee gobolka Banaadir ee aan ka codsaday golaha shacabka way aqbaleen. Hase yeeshee, hadda hawshaasi waxay hortaala guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka maadaama ayagaan u gudbiyey, ayaga ayaana go'aan ka gaaraya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka jawaabay weydiimo la xiriirta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo deegaanada dhibaatada ka jirta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhibaatayo. Waxa uu sheegay in dowladdiisu tallaabo cad ay ka qaadi doonto Al-Shabaab, sidoo kalena Al-Shabaab ay ka go'an tahay in guud ahaanba meesha ay ka saaraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la weydiiyey su'aal la xiriirtay xaaladda Soomaaliland iyo aqoonsigeeda. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Soomaaliland marna aan loo aqoonsan doonin dal madax bannaan. Hadda Afrika ma doonayso inay sii galagagoodo. Soomaaliland ma jirto dal aqoonsanaya ama dal u aqoonsanaya dal madax bannaan. Mar walba Soomaaliya ayay ka mid yihiin, way daalayaan madaxdooda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Haddaba daawadayaalla, iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale see hadalka madaxweyne Farmaajo ee xalay uu jeediyey waxaa si lama filaan arrintani kaga hadlay hogaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhisay jawaab kulul soo saaray. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii xalay ee madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay dood cilmiyeedka arrimaha doorashooyinka looga hadlayay. Madaxweyne Farmaajo hadal ka jeedinaya doodaas ayaa sheegay in Soomaaliland aysan ka goyi karin Soomaaliya inteeda kale, midnimadana ay muhiim ay tahay. Maser Biixi oo ay asna jawaab u jawaabayay Farmaajo ayaa yiri 5 Soomaaliyeed mar hore ayay kala go'een, Soomaaliland way ka go'day Soomaaliya, aqliga xamar maan aqliga shaqeynaya, ayuu yiri Maser Biixi oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebook-ga. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in asagu yahay qof waxa ay ka socon la'yihiin wadahadalada Jabuuti, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland. Farmaajo, waxaan leenahay hatilmaamin dadnimada waqtigaana jirta, ee waxaad ogaataa in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, ayuu yiri Muuse Biixi oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebook-ga. Si kastaba, hadalladan kulkulul ee dhanka warbaahinta isku mariya labada hogaamiye ayaa ku soo aadaya xilli ay guud ahaanba ay guuldareysteen wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. Haddaba daawadal, intaan ka bixina dhinaca kale, isla madaxweyne Farmaajo aan ku laabto waxyaabaha laga qoray khudbadiisii xalay iyo su'aalihii la weydiiyey, waxaa qayb ka ahaa weerar afka ayuu ku qaaday saxafiyiinta isagoo eedan culus u jeediyey wariyaasha oo sheegay in qaarkoodna ay la shaqeeyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya dood cilmiyeedkan ayaa weerar afka ku qaaday wariyaasha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay xiriir iyo wada shaqeyn toosa dowladda Soomaaliya la leedahay baahda saxaafadda, isagoo tusaale u soo qaatay ansixinta xeerka saxaafadda. Waxaan aaminsanahay in dowladdiinu ay wada shaqeyn fiican la leedahay oo toosa saxafiyiinta Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaadaa muusheegay inay jiraan dad saxafiyiin u eg ama wariyaal u eg isla markaana qaladaad badan dalka ka galaya, ayuu yiri madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku eedeeyey saxafiyiinta inay ku xadgudbeen la shaqeynta dowladda, ay qaarkoodna waxa uu sheegay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Dab waaye, waxaa jira saxafiyiin badan oo u eg saxafiyiin laakiin aan ahayn, waxaa laga yaabaa inay aqoontooda aada u yar tahay qiyi khibradooda. Qaladaad aan caadi ahayn ayay sameynayaan, waxaana laga yaabaa in ay qaarkood la xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, ayuu yiri. Gafkan ayaa qaarkood ururada warbaahintu ay si weyn kaga falcelin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafin qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho, ay ka cabanayeen caburin ay sheegeen inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxaana jira saxafiyiin dhowr ah oo xabsiga la dhigay tan iyo inta ay jirtay dowladda oo hogaamiyo
madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo warkii madaxweynaha laga diwaan geliyey doodii xalina saaxiibyaal halkaas ayaan kaga gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ceel waaqayan eegina ciidamada kenya waxaa la soo warinayay in dad hor leh ay af duubanayaan banaanbaxyo ayaa ruxaya qaybo ka mid a gobolkaas gado oo garbahaaraya ka mid ta meelaha maanta banaanbaxyadu ay ka dhacayaan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolkaasi gada ee dhaca koonfurta soomaaliya sheegay in mar kale ciidamada sida gaarka u tababarna ee kenya u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ay dad hor leh ka qafaasheen gobolkaasi ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa afar ruux ciidamadu ay kaxeeseen oo ku sugnaa deegaanka daarusalaam ee hoosaga degmada ceelwaaq afartani ruux ay afduubteen ciidamada kenya oo ayaa watay mootooyinka gaadiidka ah kuwaasoo la sheegay intaay u dhexeysa deegaanka daarusalaam iyo kuntur ay ciidamadu ay ka qabteen raggan ay kaxeysan ciidankan oo afarta qof oo mootooyinka watay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa cabdifitaax xasan nuur cabdulaahi cali dhicisub cabdifitaax diiriye qorshaale iyo maxamed ibraahim afeyre sida ehelada ay noo sheegeen afartan qof ayaa dad caadi ah hase yeeshee ciidamada kenya ay afduubteen si kastaba haatee dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda kenya sidaan oo kale hal ruux ay dileen saddex kale ay ka afduubteen isla ceelwaaq gado markaan eegno meelo badan oo gobolkaasa banaanbaxyo ayaa ruxaya garbahaar ayaa ka mid a meelaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan dadka ayaana muujinaya inay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda kenya ay ku qafaalinayso dadka rayidka ah ee waxba galabsan qeybaha dambe gurnaamijka warkiin ayaan soo garnay sarkaal booliis ah ayaa lagu toogtay magaalada muqdisho allaha u naxariistay waxaa saakii qeybo ka mid a muqdisho lagu dilay xidigle buule xasan oo ka mid a saraakiisha ciidanka marxuumkan ayaa waxaa toogasho gaadmo ah u geystay dable kubeysan oo baskoolada kubeysana deetina baxsaday wararkii qaar ayaa sheegay marxuum buule oo ka tirsana saraakiisha ciidanka ammaankii u xilsaarnaa ilaalinta amniga xarunta golaha shacabka sidoo kale goobta dilku ka dhacay daqado kadib waxaa gaaray ciidanka booliiska soomaaliyeed mana suurtageli inay soo qaabtaan dablida dilka ka dambeysay ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaano dheeraad ah mana jirto natiijo kasoo naas cadaaday baaritaanada ilaa hadda ma jirto wax waraa kasoo baxay laamaha ammaanka ee soomaaliya ku saabsanaa dableydan dilka geystay laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay caasimada dalkii muqdisho waxaa ka dhacay dilka bareerka ah ee dableydan ay u geysanayso askarta iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda ugu dambeyn daawadayaal khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweyne qoorqoor iyo saraakiisha militariga xiisad culus ayaana ka jirta magaalada dhuusamareeb khilaaf ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariy qoorqoor iyo saraakiisha ciidanka militariga qeybta 12-aad khilaafkan ayaana ka dhashay hub ay lahayd ahlu sunna oo madaxweynaha galmudug oo amray in lagu wareejiyo wasaaradda amniga galmudug wararkii qaar ayaa sheegay taliyaha guutada 15-aad qeybta 12-aad jarnaal mascuud oo ka hor yimid arrintan kana biyo diiday in hubkaas lagu wareejiyo wasaaradda amniga galmudug isagoo dalbaday in hubkan ay leedahay beel ayna tahay in haddiiba la wareejinayo baasha ay leedahay la siiyo taliyaha madaxtooyada galmudug oo hubkaas markii hore gacanta ku hayay ahlu sunna ayaa gacanta u geliyay taliyaha guutada 15-aad jarnaal mascuud waxaana taasi ay keentay in madaxweyne qoorqoor durbo xilka uu ka qaado taliyihii madaxtooyada ee hubkani hayay khilaafkan madaxweyne qoorqoor ee saraakiisha militariga ayaa keentay kadib markii wafdi ka socda dowladda federaalka ee horkacaya saraakiil militari ay si deg dega u gaaraan dhuusamareeb sidoo kale xildhibaano ka mid golaha shacabka ayaa haata la filaya inay tagaan magaalada dhuusamareeb si ay qeyb kaga qaataan xalinta khilaafkan dhinac kale ilaa iyo 200 askari ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee harab cad la yihaahdo ayaa shalay gelinkii dambe la geeyay magaalada dhuusamareeb ciidankan ayaana dalbanay ciidankaas waxaa dalbaday madaxweyne qoorqoor waxayna qeyb ka qaadanayaan sugidda amniga dhuusamareeb wararkii ugu waaweynaa daawadyaal maantana waa nagay tagsay nabadgelya.